madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud yoobdo gabni ayaa hadda waxa ay soo gaareen degmada aaday yabaal oo ka mid ah degmooyinka lagu xoreeyay kooxda qawaarijta al-shabaab. degmadan oo ah degmad fac weyn ayaa waxaa lagu xoreeyay kooxda qawaarijta al-shabaab afar bilood oo xorka taana waxaa ka muuqda isbedello aad u weyn, taas oo sababtay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu si degdeg kusoo gaaro. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wafdigiisa ayaa waxa ay halkan kulamo kul leeyihiin bulshada magaalada aaday yabaal iyo sidoo kaleto maamulka degmada aaday yabaal. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudaawe, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa qayb ka ah wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. sidoo kaleto waxaa la filayaa halkan oo ka socda dhaqdhaqaaqa howlgalka lagu ciribtirayo kooxda qawaarijta al-shabaab in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ka bayaamiyo meelaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay muhiimka u tahay inay ku hormaraan qabashadooda. cismaan maxamed aadan, warbaahinta qaranka, aadan yabaal.